Solo al sol. Es que me la ponen al sol, no van a volar a ver. يا رحم الراحمين إله حسن قولي ذا بتدون ونحرسو أمد النبي محمد نوم نحرسو انت بما تودن إله وانا كان نوغد بنا حرسو ولا ليال كسو دواد النبي دي تي في ميل كستاد دعلا دا دونك جوكتين وان السلام يا ولا ليال برنامج كيغا انت نزدول تاقين ولا ليال وحان دوني هورتا واحد جرتي دمر أقوما وقرب عيسى جوغو أو دقنا هداد حسوستين سند كورتين آن سيني صدح قف لعاقي كشاقستان لعاق تايو قف كيبان سيني كو دولار aan sinnay saddex daad dumar ay agoomaha ee dadkooga booliiskii arxamada xumaa ee new canfarka new booliiskii canfarta ay laayeen iyo kootikreega wata marka hooyooyinka maadaama duruuf xun ku dhacday ee ciidamadii militariga qaranka etoobiya ay baabiyeen dadkii ciisaha ee ku noolaa qarba ciise iyago maalkoogii qaatay iyago xoolahoogii qaatay walaalayaal waxaan go-aan gaadhnay dumarka hooyooyinka lacagta inaan u dhaafno ee في ذا بحضو أنا ندافنا بالفيديو كمان دونا ولا لينا ندوسين ندوسيو كديبنا واحد نتوسي دونا لعجي تضبط كان لي صدر إن شاء الله السلام عليكم ولا لا قال جا أيو والمهد سنتهين ماذا ما ذا خاصي ده قد يعني نقص صدر تهوى نسوق قدي لكن سينا ذا وقت جا أياد نوير فيرسين بندونا إن ماذا ما يحنو نبوك جيران أو بوك يوسف وصاق قابتي وقناعسي هو يراضي قبالن أي عرب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا قالك وأن السلام لنا هو تفاوريت كل بعضنا وحن ربنا ديك لنا صدرتين ونسوق قرده ولا لا قالك أنا ونسوق قرسيا ونيجا بدوني لكن كان حسيبي بأن غير قابن لو كم هذا مكرون في سوي جرو وإنا سنلنا نوجي دكتين ساكو سعيني كرنا ولا لا يروح نجي على أي دمر كائن هذا حسوستين ويوين كأقومها عيال كوجا إن العاقل كشقستان عيال كوجا كوكوريان ee walaalayaal de noloshooda maalmeedka ay ku soo saartaan iyan rabnay marka $1,000 baan siinay ahayd qofkiiba $1,000 markay lacagta ku shaqeystaan sanad inay soo celiyaan markay soo celiyaana saddex kale oo dumar oo hooyooyina inaan siino oo iyaguna ku shaqeystaan oo lacagta soo celiyaan oo lacagta noqoto duurto maadaama walaalayaal canfartii dadka gaadaysay ee weligoodba jabuuta hadday noqoto faransiisku ku ilaalina weligeedna hadday etoobiya noqoto mar uu axmaar ku ilaaliyo mar uu qoti ku ilaaliyo mar uu tikre ku ilaaliyo dadka masaakiinta ee waxba haysan ee soo weerareen iyo ku adeegsanaya tikre iyo ku adeegsanaya ciidamadii federaalka marka lacagta waxaan gaadhnay inaan dadka masaakiinta ee tolkeena ciisaha aanu caafino maadaama walaalayaal inaan ila socodsiiyo weejan dadkii lacagaha bixiyay inaan ila socodsiiyo duruufta ee dumarka marayaan aad iyo aad walaalayaal saad ogsoontihiin toddobaadkan lacagihii aan diray iyan walaalayaal doonaya inaan ii sheego inamo reer jibuuti ay u badan yihiin but majoritygu reer jibuuti u badan yihiin asliyan kasoo jeedaan reer waqooyi iyo walaahi aduu reer jibuuti aan isku yidhaaho dhowr baa ku jira oday araba oo aad iyo aad u fiican iyo dhowr araba oo maxay ahaadiyo ku reer somaliland meeshan maamul beeleedka iyo mid dhul baahanta waxaan ka qaaday $900 may $930 oo canadian lacag ka qaaday markaan diray maraykan waxay noqotay $610 iyo noqotay shalay baan diray hablo iyo inamo isku jira brooks magaaladan aan degan alberta meel brooks la yidhaaho gabar waxay igu soo dirtay emailka $1,300 bay ii soo dirtay hablo kale oo faransiiska joogana $2,700 iyo ii soo direen canadian markaan walaalayaal iyo inaan hawiyo magaalada ay la joogo murursadaan $10 baan ka qaaday markaan lacagta oo dhan isku geeyay $1,100 oo mareykan ayay noqotay lacagtiina waan diray etoobiya waan u diray dadkii masaakiinta ee dhibaataysnaa
وانو دري ولا ليال تلكينها لعكتا شم بقول انقونو هيا جرا مر واللي بوحان اللوبا ما مو عم بحبرير جوكتا محايد مونتريال كتن دولار يسو درتي ايميل ترانسفير يسو درتان مر واللي بي اللوبا شن تا بقول شن بقول انقونيا هيا وانما يجير نير سوق لعقان سو قررنا معلشان تا دا بقول بانقود درينا وان درينا مركا لبدن تدبادين أني جنب دي تي في أنا ولا على يلو حندري أفركن أو دولار الحمد لله رب العالمين ما شاء الله ولا على لسادك سون تيندت كمي ولي قد بود باتي سنين ولي وح جرجار أو في عن ولا سو جرسي مجرو ولا على الواقع انفورميشن كيجي واقع ولا على اللمبر كي واقع ولا على الإيميل كي دتك كندا جوجا ولا على وح نقعد سنة يا دتك نينا سو عوسين ولا على الدنيا أخربا وح نينا قنيسا ولا على البدبادو بدبادي الدنيا آخر ولا ليال نين نقونيسا ولا ليال ما دوكسونتين صدقاتو وح اللوح محفوظ كني يقو قرن إيه صدقاتو بديشا ولا ليال شخصيان تيدا من با يقو قبسد مر واللي بوحان كوارك أدو فرحسن أدو والولسن أدو دباتيسن كماركو يو يجيري إيه محاد سميسا دادك دباتيسن إيه والولسن إيهان لك هبسدا مدام ولا ليال هداد عاوسين دادك دباتيسن إيه والولسن إيه وحبه هايسن هداد عاوسي سيبا صدقة الجارية في عن إيه طلقايا إلهي أدوك مركا والولي سيد إلهي مركا أدوك دباتوني سيد إلهي باكو قرب جوغا ولي غامر دباتوني سيد ولي غامو والولي سيد بكوز دادك مساكين تاد عاونا سيد إلهي نادوك عاونا يا وح واللي بحنبو كا عاونا يا إلهي مركا ولا ليال كتن دولار يا بغل دولار وحبا كمر دبنو جيبكا قعانتك قليا دادك مو تلكي أوكي هرانو قصو عنا يا ولا ليال وحن همبليين يا أرركا بدعس بدعس بان همبليين يا ما شاء الله وقريال فربدن كدستي اللغهي ولا لنساد اكسونتين وحن قضياشي بورمي بورمي سكيسو دوبي فيديو ياشي بقول بقول كدولار رودري او اسماعيل عمر جلنا بقول بقول كدولار يلا عقا بدن اسماعيل عمر جل السيني ولا لي دول مقورو دادوي قوران دول مقورو سيلع يلوغ هايانا ولا لي واديغان عيسى سيبا قارهان مماسن ولا لي ادبان بدرحان ما شاء الله ما انت رقي بدرحان ويسدعين جيبك قعانت قليين dul koogi ba dhisanaya waan nigu hambalyeenaya qof waliba ciiso dulkiisa dhisanaya waan ku hambalyeenaya si aan ururki marmar ugu hambalyeeyo guryaal farabadan bay badr xaantu dhistay aad iyo aad badr xaan wani hambalyeenaya kadibna labadan reerooday ugu dhib badan reer ciyaal iyo bafur laba ayaan laba kelmadood odhanaya bal ila daawada maasha allah badr xaan waa inaan la hambalyeeyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومع سنتها يا عمي ما شاء الله okay walaalayaal ujeedadeydu aniga shakhsiyan waxa way jaan aan mar waliba ku farxaa reer waliba ciise noqotana waan dhiirigelinayaa dhulkooga inay dhistaan
وأنكون بلينا بدر حانت مدة ساحتين مدة ذردين بدر حندول كوجو أنا دستو وأنا دول عيس دستو ولا ليال وأني هم بلينا يا وروح على الله يا رجل تلك هي يعني شخصيانت إذا بفر لبي الراعي قال سيب الراعي قال بتوه جقلي تلك هي أو قرب بدر أو فرد اللي وحد أو جبك أو دولكين أو عل الشيخ عل هلي سبوناك أصلي أو تركيو تركيو دول كي نوينا دي ستين أنا ديار وانو أي قاران كي نام بحيو دول كي نوينا دي سنو وبفر لبنا تركي أفر يا فرتن سنو يا باور في الدين من حسن قولد من إلى ما يسمع عمر قيل وحا فايدة لذين أبيراتي مجرو بس والا عقباب يو تمشو إيو كوانا دقور ستين دمر كانا دقور ستين عزبيان كحولو إنو دانين أي قاتان هرقيسية قبيل لقيان سيديد إيا لباتن سنو إيا تكري إتو بيحا كنتي أسمري قرا عدي أدي سبب قرا عدي قطي جي واحد لجيري أدي جو أحمر وط حمشيدو دون سين سوع لسو بقرتو يدي هاي لسلاسو قرا يكو قطي جي استعماله قطي حم باتا لجيرو أفر بقولو سنة سليفا أنكو أحمر إن إثيوبيا وان نو دب دم بوما صن قنس بلاك لان ديرا نمدا كوي هوب كتوري إير فورس وان ياشي نو ولي بو تكري يوم لسه زناوي دكتي أدوما ما سان كان أدمير بول لي بدقت حتى عريانكي حتى كوي ندالا حتى كوي سوق الجول نين حبد آكا يتوري كري مجو مريد طولنا واحد ربط أمريكا لغو سوري إيا ما سانا إيدا قال تما ورلو دو كلي سيدي محايا كود عدي زياد بره الله نحرستي إساقو قاوان بالغا سو ساري إن قوريغا محايا فيلا سوماليا أدونا إيا من ريحانو يبو ما أنكو كو مد قال تما إنو خلط كي من ريحان كو قلين ديبو مد قلين هذا نيلي بكاقا عنونا أدي أد ولا لا يلوحان دونا هنا نتوسو بفور لبدا انت دمير خلي دولكينا ديستا ادر غيري سو غورغا تومشا دا لغفر دولكينا ديستا ولا لا يلني كان ادر كيسين ماتيوس جوليان ماتيوس بالا يرح حولك قرن كدلك جبوتي ايو عيار سيا كوبدا واكوش نكن اسوغو الكسندر سونغ وحبا مدامو سقجان ويجان حدنا فعني دي سان قرعنا انت فعني دي سي بيكوز اسوغو تصوير بدا ما تليفون كيغن كوهايا ablaayre adu waa shirkad dhisaga inta aan iska dhaafayna kuma noqon qoneyno meeni kan adar keysiin walaalayaal waa nin gaal oo faransiis mi kan adar keysiin wuxuu ka xumaaday damiirkiisu ay diiday wuxuu ciyaarsiya xulka qaranka dalka jabuuti wuxuu ku leeyahay ciyaartooyinka dalka jabuuti iyagoo dhaawacsan iyagoo daalay iyan 12 saacadood airportka jabuuti aan sal datoon ka fadhina oo sugnaa ninkan kale alexander song dhagaxna sudu uga soo galaya diyaaradda meesha VIP ga meesha VIP ga dadka inba caadiga ah sudu uga soo galaya anakuuna waxaan ku dhibaatoona 12 saacadood baan sugnaa saldatontka nikan adar keysiin wajigiisu waa kan walaalayaal wajigiisu waa nikan wanka xulka qaranka dalka Djibouti ciyaarsiya walaalayaal sad ogsoontiin equipe national ka amba xulka qaranka dalka Djibouti waa kuwan maanta walaalayaal ma sha Allah xuska xisb maxaa ahayd ee kimna sonalka cameroon ee dalka jabuuti la baxday hal iyo hal 1-1 ee la baxday marka xulki qaranka dalka jabuuti dhalinyarti ciyaaraysa niyadda laga jabinaya oo loogu yeeray walaalayaal alexander sam ninkan adarkaysiin 2 milyan oo faranka Djibouti faranka dollarka Mareykanka 2 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa la siinayaa ninka ay adarkaysiin dhalinyartii Ambertu kula baxday Cameroonna ninna lacag lama siiyo sida ogsoontiin walaalayaal ma dhalinyarta xulka qaranka ee Djibouti waxba lama sameeyo kuwa gabi loo ciyaaro walaalayaal 300,000 oo dollar oo Mareykanka loo geeya marka lama rabo dhalinyarta Djibouti oo ciyaaraysa madama dadkan waxa aaminsan yihiin kii doqonka Cabdiraxmaan Buure kelmadii waagii tuuray dadka reer Djibouti ma shaqeystaan dadka reer Djibouti ma shaqeystaanna waxa looga dan leeyahay ciima ciisuhu ma shaqeystaan mas ciisa droog iyo jaad iyo waxaanba lagu talagalay in la dhaadhaamiyo marka shakhsi ahaan ninkan waan hambalyeynaya aniga shakhsi ahaan wuxuu equipe national ku sameeyay iyo dhalinyarta suudu tababaray waa si fiican koos qofka fiicnidiisa laga xumaantiisa kale on son fou meen kan waan ku hambalyeynaya madama waxa qorana walaalay waxa balana in dalka laga saari doono mar dhaw aad iyo aad bal walaalay waxaan doonayaa taariikhda ninkan alexander song inaan in yar midawsiyo taariikhda alexander song in yar inaan midawsiyo wiil yar oo soomaali ka sheekeynaya bal ila daawada inta because dad badan oo nabadi tv youtube kisa ku xiran ba jira
oo baraha bulshada soo gelin oo dad waaweyna marka fiidiyowga waxaan soo qaatay dadka YouTube-kayga ku xiran inay daawadaan walaalayaal ha ka iloobin subscribe-ka iyo sub-bonifu bali la daawado waa kan fiidiyowga History for Alexander Sang hortani Alex Sang waxa waa marxalad fiican soo maro ahay aan Arsenal isku dhiilay asoo labatay afar jir ah wuxuu ku qasbay Robin van Persie inuu Luis shumiyo boqorka baasaska Arsenal oo ahay 2012kii kadib ninkii waa Cali Waahid wuxuu dhahay aniga Arsenal waa ka weynaaday marka nin qatar ay van Persie Manchester aaday anna waa baxaa warniyo waa bixin may waa baxaa haye halkay aaday Barcelona aada Barcelona uu tagay marka agaasimin Barcelona xilligaas wuxuu u sheegay waa markuu imaaday fiiriga shardarada qabsatay hata markaas waxa lahay niyo adiga Barcelona uma dheeli doontid kulamo badan laakiin lacag waa heli doontaa Arsenal wuxuu ka qaadi jiray lacag ah contention kun oo baan u qaadi jiray una dhigmato 72,000 Barcelona markuu tagay 92 looga dhigay oo kun oo dollar isbuucii waaya ninkii horta waa kala babatay heer wuxuu gaaray markii dambe yani markii hadalka loo sheegay wuxuu dhahay anigu waxa ugu filan inaan Messi fiirsado Messi ina fiirsado garoonka Newcastle after fiiriyo bisa ugu filan kooxdi dib ay ka fakartay waxaad aad warniyo hadda adiga yani kono dheelin Messi fiirsashadiisa iyo garoonka Newcastle ararkiisa waxba ma tareysan inuu dhaaf oo soo yin markii dambe ala kul xalwa la buriyay koox uu galay Robin Kasaq ma lahay oo ruushka ruushki wuxuu ka joogay dadkii caayeen kuwa cunsuriina jooga daanyar uu ka cararay Switzerland oo galay Switzerland koox oo Zion Allahay kooxdi ah wuxuu ku sameeyay mushaarka u diiday markuu muddo la joogay ninkii waxa la arkay adiga shanshada ee qofku tagay leey rooso maanta hadduu dhilo roosada ka soo rooso qaada kooxdi waxa dhan fadlan mushaarka waa kaga goosanay saaxiibka 8 bil ka hor way hadda koroni markuu dhacay uu soo cararay Cameroon wadankiisa Allahay tikidka xataa kuwa saaxiibiisa kasoo dhiibeen oo isku dardaray waa laga soo Axmed Muuse mid laay mar Nigeria kuwa kasoo dhiibay Afrika aan waa laga soo dhiibay tikidkii wuxuu kasoo dhacay Cameroon ninkii aawgeed oo Robin van Persie lugiisa inuu shumiyo gaaray hadii ka war Cameroon hore jironiyada maarta Ramadaanka la qabta Ramadaanka hadii loo wac jiray ka war oo kaal noodel waa watan adana haya asoo meel dhiiqaa ku dhila xataa garoon ma haya oo cooso fiican ma garoon dhiiq ah oo bacaada yani sida adartan atoshi da utwale loo wacdo maartay meela looga wacdo jironiyada loo wac jiray $3 loo tuuri jiray bajaaj inuu soo raaci jiray ma galabtaas uu baashaali jiray guul uu guuldaro wuxuu qaato gurigiisa ku laaba jiray ninkii soo u socday nin gaalas loo muqayla walaalayaal ninkaa yaad arkaysiin ninkan baa dalka keenay ninkana nin sheegayo waa ninkaynata Ismaaciil Cumar Geelle xaraanta ku haysta waxaa la yiraahdaa Tommy Tanyaro ninkan inanta Ismaaciil Cumar Geelle xaraan ku haysta diyaarad private jet kaligii buu leeyahay walaalayaal waxaan tusi doonaa fiidiyoyasha soo socda isagoo jooga Imaaraadka Dubai oo safiirka Dubai Djibouti u jooga oo inanta Ismaaciil Cumar Geelle oo xaraanta ku haysto baraysa because walaalayaal sidoo kale soo tiin adonka galka iyo walaalayaal xoolahaaga loo baneeyay ee u bannaysay islaantan Khadra Habeeso islaanta madaxweynaha dalka Djibouti walaalayaal sidoo kale soo tiin waa loo sujuuda waa hayle salaasay dalka ka tahay saaba lagu sujuuda ra'iisul wasaaraha dalka u sujuudaya anani daawsiin isha macallin ay leeyahay waan ka arkay waslaanti madaxweynaha kana waa ra'iisul wasaarihii dalka uu sujuudaya walaalayaal hayle salaasay ka tahay meesha waa inuu sujuudiyo islaanta odaga meesha jooga waa oday mar hore saxday jaa odagan waxa laga leeyay ciisiba kaaybeer u boodayaan iska daqan markii hore ba furlabo dhimale walaalayaal sidoo kale soo tiin ninkan waa ninkii keenay ninkan maxay ahaydeen Alexander Song walaalayaal markii horena siduu ahaa qoloyinka baararka kareer fiidiyaradu ahaa ninkana nin sheegayo walaalayaal iminkana waxaan daawisiin doonaa diyaaradan oo dhagaxan walaalayaal dhagaxan diyaaraddu leeyahay oo qaranka diyaaraddii qaranku walaalayaal inanta Ismaaciil Cumar Geelle uu sameeyay marka balwaakan fiidiyowga la daawada inanta Ismaaciil Cumar Geelle oo baraysa Prince ka maxay ahay Dubai iyadoo baraysa anani daawasiinaya ila eega
عاد إن هذا لذا وانكو سلامي إن بفر لبوا تلقين هذا وانكو سلامي يا واسيا شيء سوارم ولا ليال إن دقة حياة ذر كيسين ولا ليال دقة حياة ذر كيسين ودقة حين تسمع لهم رجل حاران تكويس تي واتن قبل ده حاران تكويس تو فاد معه بل ولا لو في رصد ذلك جبوتي وحلا كان حرك قويسك إن أنت يرى عيسى أم بإن أنت يرى ريج جبوتي أكو أقل يسطا إن أنت مدحوينها ونن قال قبل وقبا مون استفر لا نين قال اسكايستو ولا لا يال بريتو لا هدي نين قال جعلاته ما خورنس ان انت تسمع لي مر جلو نين قالو ادونا يا هايستو غير كابا لا قبطا مركا ان شحمدا دقن حمدا مدحوينها اسماعيل عمر جيلي يا حاسكيسا خضر حبيسا نوغو عن عيال عيال حلال هينو حاران اني غورو كو هايستو دينته وفسخدي دينته وفسخدي قبل مسلمدا نين قال انو هايستو دينتي ina diinta bofor laba taana ma garanay wa diinti I don't know diinta oo fasax kareysa marka walaalayaal taayan tusayo waa ninka waxa keenayna walaalayaal waa ka dhalinyarta qaranka teamka nationalka dalkana walaalayaal haba yaraatay wax lacag la siinayo ma jiro teamka waxa ka fiican teamka dalka Djibouti ee qaranka kuwa gabiili ayaa ka fiican walaalayaal haato waxaan doonaa video inaan daawsiyo نكي إسماعيل عمر جيلي أو آل بور لو يقاني أو يري بيزين ناسيونال باندالكا كفوري أو حرادة استاد حسن غولاد أبتي دون إلاو حسن غولاد نحاريسو قداشيس إيان كفورني بولي بيزين كايا در كيسين والا ليال ويمي داوسين دونا واح والي بو إسماعيل عمر جيلي فرو أما واح والي بو دقا صدح بلادون بي سوعتا مستر تريمان اسمع ليلا وفير سادة لبادي إيرابور وردالكا وان سماينا يا إيرابور كي الحاج حسن غولاد أبتي دون الله نحاريستي iyo adeeg ahmed diin loo oranayay allah uu naxariistay isagana labadii airport aw shan sano ka soo sokay labada airport ma jiro imika bizin kan la furay walaalayaal waxa loo dhiibayaa qadraxay mid ay doow tahay agaasimaha bizinka saddex bilood buu soconaya bacda saddex bilood meesha way xidantahay isagu kani agaasimaha laga dhigayna qofka jaadka u keenay jaadka u qaada umbu ka furay waa magaalo drog qofka jaadka uu qaado muuse uu ka furay saddex bilood uu bay socon saddexda bilood ka dibna meesha way xiran tahay bal ila daawado walaalayaal ad kula socon doontaan warkeega habeenimo imikana ku soo dhawaada isagii faahfaahsan madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil umar geeli ayaa maanta qodobka ka jiray xarunta qaran ee ciyaaraha dabaasha oo ku taala albaabka dambe ee garoonka ciyaaraha stad guled مناسبه ده فرقه غرونك دباشا وحا كسو قيب قاتاي رئيس الوزراء جمهوريه مدنيس عبد القادر كامل محمد حوغي دولدت كدلنت يا عياره حسن كامل محمد ماير كمقاله مدخده مر وفاته مع والو عثمان اي وليبا قدوميه خيرك قرن اي دباشا علي عذاب وعلي ايا كا قيب غلاي حفله دا مدخوينها جمهوريه دو كدهفري xaroonta iyada oo lagu toobarto ciyaaraha dabaasha dhalinyarada qaybta ka ah xirirka ciyaaraha dabaasha ayaa sidoo kale ka qayb qaatay munaasabadaasi hirgelinta garoonka qaran ee dabaasha waxay ka jawaabaysaa rabitaanka dhalinta dalka ee xiseeya in ay tartamada ciyaaraha dabada ay kaga qayb galaan xilli dalkeenu u leeyahay xeeb dheer oo dhalin badani ku dhiirigelisa in ay bartan dabaasha iyo qusidaba tababarada lagu bixin doono garoonkan dabaasha ayaa laga sugayaa in uu kaalin geliyo dhalinta ku xiran ciyaaraha dabaasha iyo suuragalnimada in Djibouti kaalmaha hore kasoo gasho tartanada heerka gobol iyo kuwa caalami intaba garoonka dabaasha ayaa loo dhisay qaab caalami ah oo marti gelin kara tartanada heer qaran iyo kuwa gobol waxaana talaabadani dawladdu ugu talagashay inay ka jawaabto taabagelinta ciyaaraha dabaasha iyo waliba rabitaanka dhalinta dalka qolkii uu soo gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geele munaasabadaasi waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyay dhalintira badan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudan cabdulqaadir kaamil maxamed gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumad iyo xogeey dowladeedka dhalinta ciyaaraha xasan maxamed kaamil madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geele ayaa intaasi kadib soo dhaweynta halkaasi ay ugu sameeyeen xubnaha xukuumadda ee munaasabadaasi goobjooga ka ahaa waxa uu dahfuray xarunta qaran ee dabaasha dalka madaxweynaha jamhuuriyadda walaalayaal sidaad ogsoontii meel kastuu tagayo waa inaa loo heeso meel kastuu furana saddex bilood ma dhaaftay madaxweynaha dalka Djibouti bal walaalayaal waxaan ii sheegay eega saddex bilood baan sugaynaa hadduu ilaahay idhaaho inay meesha furnataan eegaynaa
walaalayaal saad ogsoontiin waxaan doonayaa inaan dib ni xasuusiyo. Labadan naagood aad arkaysiin, mid waa raliye, midna batuuta, midna waxa weejan waa tii ciyaalka yar kelyaha ka guranaysay. Walaalayaal, waxaa dhacay toddobaadkan dalka Jabuuti balbala siiba arrondissement D, gabadh yar oo 2000 dhalatay ayaa walaalayaal la dilay, kelyaha laga saartay, gidaafada lagu soo tuuray. Gidaafada markaa lagu soo tuuray, waalidadood waxay gabadhii yarayd waxay reklaameeyeen arrondissement D bay tegeen. Arrondissement D bay ka yidhaheen inateedii baa la dilay, kelyaha laga saartay, wataa labada kelyoodunbaa gabadha yar laga saartay. Markay walaalayaal plant ay dhigteen, plant ay dhigteen walaalayaal, xataa booliiskii uu diiday. Waxaa jiro oo kale oday yar oo kale oo guudka lugeynaya inta lasoo qaatay rag soo kaxeeyeen, iyakeena adeer si naxariisna ku weydiisanaynaa, kli noo saar. Wallaahi billahi balbala ka dhacday, kli noo saar. Odayga markuu balbala socda meelahan buulka lagu ciyaaro, maarkin buulkan san loo tuuray Jabuuti, markaa meenka odayaasha marqaamaan ciyaaraan buulka, meeshaa buu iska tuuray, gaadhigii buu iska tuuray odaygii. Markuu odaygii booliiskii tegey oo booliiska u tegey, waxay ka yidhaan haddaa waxaad ku sheekaysid kliyaabaa dalka la saaranayaayo, kliba iga saari leed, waan ku xidhaynaa. Walaalayaal balbala taga, faamigua magacuuga waan hayaa aniga shaqsi ahaan, ma doona inaan sheego galaafto. Balbala arrondissement D taga walaalayaal, dacwadaana soo eeg haddaad been moodaysiin. Inan yar oo 2000 dhalatay, imaanta 20 jir bahaan leed, allah naxariistay, iyo kliyii laga saartay. Welisaa markii hore nii sheegay dhowr ciyaal, 18 ciyaalba dalka Jabuuti lalaayahay. Naagtan Raliye ibn Batuta ayaa dalka ugu yeedhay oo kusoo dhaweysay. Meeshay kusoo dhaweysayna walaalayaal waa anigii na tusay, garderi iskool ciyaal bay kusoo dhaweysay ka tiray. Kaliyahan waa kaliyihii Ciise, kaliyihii Ciise iyo canfarta weyjaan. Taa jeclaatid qaado walaalayaal, taa jeclaatid qaado. Marka walaalayaal, dowladdu ilamaa xataa maanta gabadha ma wareysan, because gabadhu waa ayo khadrahabeesa ay duwa. Hadday tu Ciise ayd minkadan baa la xidhi lahaa, khadrahabeesa iyo ay duwa saaba loo xidhi lahay walaalayaal. Marka walaalayaal, uyooyinka aabayaasha waxaan faraynaa, iyo dhalinyarta dadka 20 jirka ilamaa 25, walaalayaal is-ilaaliya, is-ilaaliya walaalayaal. Hameenkii waqti dambe ay soconina dalka Jabuuti kaliyaha la guranayaa walaalayaal. Haddii aad been moodaysiin, arrondissement D baa tegaysiin walaalayaal. Ugu dambeyn walaalayaal, barnaamijkayga anigoo soo gabagabeeyey, barnaamijkayga anigoo soo gabagabeeyey, insha allah haddeed waxaan isku eegay mardiida, mardi waliba inaan soo galo. Hadday wax muhiima jirin mardidii, insha allah jimca haygii baa soo galaya walaalayaal. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaan aada ugu mahadcelinayaa, aad shaqsiyan ugu mahadcelinaya walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee Nabadii TV, siiba gaar ahaan walaalayaal dadka Ciise ee dhibaataysan caawiyey. Waan idin mahadcelinayaa Soomaaliya oo dhan, koonfuriyo waqooyi. Aan wax Soomaali lahayn la yidhaa, shaqsiyaantiina ma aaminsanyi, Soomaaliya waa mid baan aaminsanahay. Waqooyi iyo koonfurba wixii barnaamijka Nabadii TV caawiyey. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin, jazaakallahu khayr. Waan igu mahadcelinayaa dadka kale Ciisana walaalayaal, waxaan farayaa dadkiina inaa soo caawisiin. Waanigii niga yidhina carabta reer Jabuuti barta, carabta reer Jabuuti barta, waanigii niga yidhi dad baa la caawinayaa ka dhaha. Soomaaliduba innikuba iniga gurtaa walaalayaal, lacagaha ka gura, waay waay, aad uga gure ka gura innikuba. Anigu dadka oo dhan koonfur iyo waqooyi bay ka yimaadeen, lacagaha bixiyey 6,930 ugu dambeeyey dadka ka qaaday, isaga iyo gadbuursiga u badnaayeen, iyo hal dhul baantaa walaalayaal. Marka walaalayaal, innikuba jambada waa nin la meereysaa, innikuna jambada qaata. Maxaa dhacay Ciise madaxishoon? Xirbaa la xirtaa, indha adeeg wareysa maal. Walaalayaal, waka ugu dambeyna formationkaygii walaalayaal, dadka soo caawiya Nabadii TV, dadka Kanada jooga email bay lacagta igu soo diri karayaan, dadka qurbaha kale joogana walaalayaal waxay ii soo diri karayaan. Waa ka magacaygii iyo wax waliba dhinacaabay igu soo diri karayaan. Aad iyo aad walaalayaal, waan isalaamayaa. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Qolooyin waxaan arkayaa bafur laba tolkayo iyo ku haddeed way kasoo dhammaanaysaa. Waan ka filahay markaan kelmadii la yidhaah way cadhoonayaan. Waa raallihaada in adeerayaal, Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Insha allah inoo jimca waa Nabadii TV. Hableheena qurux badan mijukulley, waxaan ileeyahay kashiya laab. Bye-bye.